waxay yiraahdeen deegaanka aan dhadhexe tamamka la qodmayay arkaan riigaga dhismayay arkaan la dhaafinayay arkaan dhan walba ka xigay arkaan wasiir cali bay arkaan dhabaha marayay arkaan dhaafdhaafaya bay arkaan iyaga ka dhacay arkaan bismillaahi raxmaani raxiim allaahuma salli calaa sayidina maxamed wacalaa aali maxamed maanta waxaynu ku hadlaynaa arrin ku saabsan cabashooyinkii biyaha ee deegaanadii koonfurta iyo beriga hargeysa aynu u bixnay candho dhexe ilaa bishii 12-aad baynu ka hadlaynay oo weli sidoodiya ilaa haddeerna aan waxba laga qabanay marka maanta shirkeygan jaraa'id waxaan ku bilaabi lahaa waxa la yidhi nin baa beri inanuu dhalay dhowr jeer kusoo dutay markastoo inantaasi soo dudan odagay si wanaagsan buu celiyay maalintii dambe haddana inanta soo noqoto iyadoo ninkii ka cabanaysa oo soo dutay dabeeto markii ay soo dutay ayuu odagay inantii uraysta kadibna cabashooyin badan bay sheegatay inantii oo gurigii aabbahe joogta ayaa qoyskii ay ka soo dutay ka daba yimaaday dowrado ka midi dabeeto odagii baa dee nimankii inanta ka dambeeyey mid la fadhiistay inankii uu soddon gob ahaa ee inantu ka soo duto inuu ka dhex waayo inuu inanka canaanto oo maanta uu ku sheegana wuu doonayay dabeeto isagoo si dadban wuxuu ugu sheegaya nimankii odayada ahaa ee inanta ka dambeeyey baa wuxuu ku yidhi waarnimaya waxaan idin weydiiyey inankaygaa soddon gob ahaa waa tan oo idinlama socdee miyuu xanuunsanayay ilaahay ha shaafiye miyuu maqnaa ilaahay ha soo nabad celiyey mise uu mashquulsanaayo hawl buu ku jiray ilaahay ha u fududeeye iminka ilaa bishii 12-aad ee sanadkii hore waxaynu ka hadlaynay waxqabad la-aanta iyo baahiyaha biyaha ee deegaanadii ka jira hase yeeshee waxaasoo cabasho iyo haddii lagu rooyo wara lama arag maalin qura iyadoo wasaaraddii biyuhu ka jawaabaysa oo deegaanada soo eegaysa oo baahida soo taabanaysa oo waxqabad ay waxaa laga cabanayo wax kaga qabanayaan kaga jawaabaya amaba intay miidiyaha yimaadaan waxaanu ku hadlaynay beeninaya wuxuun baa la arkayaa wasaaraddiio marna beri guntii ka hilaacaysa marna galbeel guntii oo deegaankiiga candho dhexe hareeraha ku dhaafdhaafaysa marka deegaankii candho dhexe wuxuu isweydiinayaa talo wasiirkii biyuhu miyuu xanuunsanaya ilaahay ha shaafiye talow ma hawl buu ku jiray ilaahay ha u fududeeye talow miyuu maqan yahay ilaahay ha soo nabad celiye intaa waxaan ku darayaa waagii qoxuntiyada laahaabaad raawimaansan tiriyo wuxuu yidhi ninka aada u tahay danay iyo xaaji soo degay ee saadaasha kugu daray isla tiisa daymood wasiir caliow dadka aada u tahay wasiir biyood ee ilaahay wasaaraddii biyaha kugu dhiibay ee maalin walba haraadanaad hareeraha ka dhaafdhaafayso adoo bari usii socda marna galbeed usii socda bal iyagana xisaabta ku darso inaad wasiir u tahay oo aanad wasiirro u ahayn bari iyo galbeed oo qura intaa waxaa raada tv-yadeenna iyo idaacaddeenna hees wanaagsan baa laga dhagaystaa oo maalin laweydnaan ka hadlay oo tiraahda daayaha aragtida fayoobi qaranka dhismayay arkaan dhagax dhigayay arkaan dhammaystirmayay arkaan nimciyo dharag bay arkaan heestaa wataan la sheegay inaan deegaankan candho dhexe ee bariga iyo koonfurta hargeysa aan laga dhegaysan iminka hees kale laga dhegaystaa deegaanka markii heestaasi lasoo gaadhsiin waayey hees kale ay heleen waxay yidhaahdeen deegaanka candho dhexe dhamamka la qodmayay arkaan riigaga dhismayay arkaan la dhaafinayay arkaan dhan walba ka xigay arkaan wasiir cali bay arkaan dhabaha marayay arkaan dhaafdhaafaya bay arkaan iyaga ka dhacay arkaan marka waxaa lagu leenay wasiir caliow waxaa lagu maqaalaa dhaam ceel riiga oo wasiirkii kaa horreeyey maxamed muuse diiriye tuulahan diinqal la hadal hayey meel kale in loo duway riigaa warkiisu waana soo gaalay waa lagu maqaalo waxaa kaloo aanu ognahay dhaamkii weynaa ee la dhagax dhigay ee kala gooyay inaan halkii laga qaadin mashruucii dhaamkii 2009 ee aad tiraadeen waxbaa laga qabtayna waa lagii soo sawirnay 4 daro been unbaa laga sameeyey waxba kama jiraan waxaanu ku leenay deegaanka candho dhexe
dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.